بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا ونحسن داود ميل الملو البواد جوكتان هل كان يوم الغاتي تي في كسر دواد برامج كنا فلان قنت حقت عالمك وصدق بش أكتوبر سنة كلا بك كلا بيل برامج كنا داود يا القبطان بدأ أينك أجن وحكم ده وركي جدا بيد على دقرار يكسع عن يا كونفورت ودن كي يوكرين إذا ما دا أو جولا ووين كشجعنا يد على دني بعدن أصي عدد جو جوجه ريميت قانك صباح روش كأول جوجو يو إن لدوفيو هاروركا ودن كي يوكرين waxaan idiin henaa xog iyo macluumaad arinta ku saabsan ee markale soo dhawaada daaadhadaad nagu cusubtangusoo bir fal jaalk subribens frogabaleka siaad unoqoto daawadheena ugu horeeya mahadsanid madaxweynaha ukrein vlodimir seloniski ayaa ugu baaqay qaramada midoobey kooxda labaatanka ah inay si adag uga jawaabaan go-aanka ruushka ee lagu joojinayo marinka dhoofinta badarka ukrain isagoo ku eedeeya moscow inay si ulakacahi u keentay dhibaato cunto oo caalami ah iyo macluul ka jirta afrika iyo aasiya iyada oo carqaladeysay dhoofinta in ka badan laba milyan oo tan oo haruur ah oo loo dhoofin jiray meelo kala duwan oo caalamka ah madaxweynaha mareykanka joi bedden ayaa waxa uu sabtidii ku tilmaamay joojinta ruushka ee ka qaybgalka heshiiska haruurka ee ukraine mid aada looga xumaado oo aanay jirin sabab loo sameeyo wasiirka arrimaha dibadda ee mareykanka anthony billiken ayaa sheegay in ruushka uu cunada u isticmaalayay hub ahaan isagoo joojinaya ka qaybgalka heshiiska badarka badda madow ee ay gorwadeyn ka ahayd qaramada midoobay taas oo sii kordhineysa dhibaatooyinka bini-aadamnimo moscow waxay ku dhawaaqday sabtidii inay hakisay ka qaybgalka heshiiska haruurka ee ay la gashay ukreine taasoo kasoo horjeeda in la bartilmaameedsado maraakiibteeda badda madow waxayna codsatay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka i qaramada midoobay uu yeesho isniinta soo socota si looga hadlo arrintan bishii julaay labay labaatankeedii lasoo dhaafay magaalada istanbul waxaa lagu saxiixay dukumentiga hindisaha ee shixnadaha badqabka ah ee haruurka iyo cuntada laga soo raro dekedaha yukrein ee u dhexeeya turkiga ruushka yukrein iyo qaramada midoobay dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee ukraine dmitri coleva ayaa sheegay in dalkiisa uu horey uga digay qorshayaasha ruushka uu ku doonayo inuu ku fashiliyo heshiiska dhoofinta badarka waxa uu ku soo qoray bartiisa twitterka in moscow ay adeegsanayso marmarsiyo beenabuur ah si ay u xerto marinka badarka ee badda madow kaasoo damaanad qaadaya sugnaanta cuntada malaayiin qof isaga oo ugu baaqay dhammaan wadamada inay moscow ka codsadaan inay joojiyaan wax uu ugu yeeray ciyaaraha gaajada E oo ay dib ugu laabtaan heshiiska dhoofinta badarka mowqifkii ugu horeeyay ee qaramada midoobey ee go-aanka ruushka afhayeen u hadlay qaramada midoobey ayaa sheegay in hay-adda ay ka warheshay wararka sheegaya in moscow ay joojisay ka qeybgalka heshiiska badarka iyo sidoo kale inay la xiriirto maamulka ruushka afhayeenka waxauu intaasi ku daray inay lagama maarmaan tahay in qof kasta uu ka fogaado wax kasta oo khatar gelin kara heshiiska haruurka taas oo saameyn muuqato ku leh helitaanka cunada malaayiin qof oo adduunka ah geysta kale ku-xigeenka wakiilka ruushka ee qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumada moscow ay codsatay kulan uu yeesho golaha ammaanka kadib weerarkii lagu qaaday maraakiibta badda madow ee dekeda sevestobol afhayeen u hadasha wasaarada arrimaha dibadda ruushka maaria zakrova ayaa sheegtay in dalkeeda uu doonayo inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo kuluglahaanshaha britain ee weerar argagixiso oo xiriir ah afhayeen u hadlay wasaarada gaashaandhiga ruushka ayaa ku eedeeyay kubaro military oo british ah in ay maamulayeen weerarka ka dhacay michaeliave isaga oo xusay in isla kooxdan britishka ahi ay ka qayb qaateen qorsheynta iyo fulinta qaraxi ka dhacay dhuumaha north stream wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay la shaqeyneyso waaxyaha ruushka oo ay khuseyso si ay u qaadaan tallaabooyin wax ku-ool ah oo looga jawaabayo ka qaybgalka kubradan weerarkiisa vestebol wasaarada difaaca ee britain ayaa ka jawaabtay eedeymaha ruushka waxayna ku tilmaantay inay yihiin kuwo been abuurah oo baaxad weyn oo lagu qarinayo qaabka moscow ay ula tacaalayso dagaalka ukrein wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in waxay ugu yeertay sheeko hal abuurnimada ruushka uu muujinayo wax badan oo ku saabsan dooda ka dhex socota dowladda ruushka marka loo eego kuwa reer galbeedka gudoomiyaha magaalada zevestobol ee gobolka krimia ee ruushka mikhail razavoga ayaa goor sii horeysay shaaca ka qaaday in nidaamka difaaca cirka ee magaaladaasi ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo socday saacado badan wuxauu intaasi <muchas> ku daray in ujeedka weerarka uu ahaa in lala beegsado xarumaha maraakiibta badda madow isagoo ku eedeeyay ciidamada yukrein inay fuliyeen wuxuuna ku tilmaamay midkii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciidamada ruushka ee ukrein zevestobol iyo crimia waxaa ku yaala saldhigyada militariga ruushka iyo sidoo kale xarumo muhiim ah saldhigyadaasi oo ku yaal jasiiradda <muchas> oo uu ruushku la wareegay laba kun afar iyo tobankii waxaa ka dhacay <muchas> weeraro badan dhanka <muchas> bakhmuud oo kutaalbarigana <مؤسس> عندما دا يوكرينا ياشيغ اينا اسكا عابيان ورد الروشك اي وكاسو قادة ايقا باري اي وقويغ اي وقوي كونفورتا وزالة دا دفاع اي يوكرينا ياشيغ تين عندما دا دا اي كوسي سيقيان كونفورتا اسلامارك هانا اي جيران ورر اي كو تلمان تاي من دوناك سن بالسي آن لشا عين كارين سبابا لحرير امنيغ حوكتا وزالة عندما دا اي دونيان اينا اي قو دوميان خرزون او اي قو دوميان عندما دا الروشك بالسي لغا يابو اينا نانك حرين تا مغالا او سن دا مانين Kahur, ka hor dhamaadka bisha nofembar dagaalka halkaasi ka socdana uu dhiig badan ku daato balse ciidamada yukrein ayaa isku dayaya in ay yareeyaan khasaaraha sida ugu macquulsan waa sida uu hadalka u dhigay duqeymaha ka soconaya qaybo kamid ah gobolada wadanka yukrein ayaa sidoo kale waxa ay galaafteen nolosha dad badan sidoo kalena waxaa lagu burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha wararka kale ee ka imaanaya dhanka magaalada kifo ah caasimada wadanka yukrein waxay sidoo kale sheegayaan in diyaaradaha aan dooliyaha lahayn ee iiraan farsameyso ruushka uu ku weeraray waa berigii saaka xarumo la sheegay inay kamid ahaayeen kaabayaasha rayidka oo la burburiyay gebi ahaantood waxaana la tilmaamay in u yaraan saddex qof halkaasi ay ku dhimatay waxaana jira dhaawac kale oo soo gaaray dad koobta ku sugnaa dowlada ukrein ayaa si kolol u cambaareysay weerarada is-dabajooga ah ee ruushka uu ku fulinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shahiid boqol lix iyo soddon kuwaas oo iiraan ay farsameyso hase ahaatee iraan ay iska diiday in ruushka ay siinayso hub si ay ula dagaalamaan yukrein laakiin yukrein ayaa ku adkeysanaysa in iraan ay garab buuxa siinayso ciidamada wadanka ruushka ruushka ayaa dagaaladi markii uu ku jabay kadib waxa uu bilaabay adeegsiga nadaamyadiisa kale taasoo saxashay in si deg dega aagag badan gacanta uu ugu dhigo xitaa laga boqo inuu mar kale dib ugu soo rogaal celiyo magaalada caasimada ah ee kiv hase ahaatee qubarada ammaanka ayaa sheegaya in hadda ruushkaaanu kusoo deg degayn qabsashada magaalada kif iyo hareeraheeda laakiin waxa uu doonayaa inuu xaqiijiyo ammaanka gacankeynta afartii gobol ee dhowaan uu la wareegay islamarkaana dhulkiisa uu ku darsaday si afartaasi gobol amnigooda loo sugana waxauu ruushka uu ku kasban yahay inuu gobollo kale oo horle qabsado iska badaa in ciidamadii yukrein ay iyagu dib u qabsadaan gobollada hadda laga qaatee xaaladda wadanka ukrain ayaa maalinba maalinta ka dambeysa galaysa wejiyo cusub iyadoo laga baqanayay maalmahan dambe in ruushka iyo ukrein midkood uu adeegsado bamka wasaqda ah inkastoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo haddana waxaa lagama maarmaan noqon doonta in bamkaasi uu ku dhaco meel kamida wadanka ukrain sida ay qabaan khubarada arimahan ku takhasusay inkastoo reer galbeedka ay iska inatireen marar badan dignino kaga yimid dhanka ruushka haddana waxay u muuqataa qudhoodu in ay gudaha wadanka ukrain ay ka fulinayaan danahooda iyo sidoo kale in ay laftigoodu ku tijaabsanayaan hubabkooda casriga ah ee ay soo saarteen aragtiddaqybtsmmtngmaadsaibanaamijke falaqynta xogta caalamkokaga maati t vbarnaamijka kanxiga intaynu ku kulmeyno nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi waaraka